السلام عليكم إخياري، halkani waa تي في يونيفرسال xaruntiisa magaalada لندن. waxaan idin soo gudbinaynaa warkii oo aan u diyaarahay qodobada warka xilligan ugu waaweyn. waxaa ka mid ah taliska ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay raaligelin ka bixiyay dad rayid ah oo ciidamada waddanka Uganda ay si bareer ugu dileen magaalada Marka. meydadka ilaa 3 qof oo Soomaali ah oo la sheegay in lala ah oo laga qafaashay magaalada Nairobi ayaa laga helay goob ku taala bartamaha waddanka Kenya. gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa goob joog ka ahaa deeq la gaarsiiyay dad naafa ah oo ku nool magaaladaasi, kuwaasi oo gargaarku u gaarsiiyay wiil naafa ah oo ka soo jeeda deegaankaasi oo ku nool magaalada London. golaha deegaanka degmada Gibiley ayaa sheegay inay dib ugu celinayaan dadweynaha deegaankaasi lacag dayn ahayd oo uu maamulkii hore ka amaahday dadweynaha magaaladaasi ku nool. qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaan warkan idinkugu haynaa haddu aan laydmo u diyaar garooba isagii oo fidsan. kulanti wanaagsan ikhyaar ay ku soo dhawaada warkii oo fidsan. waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo hayaanla xuseen cabdi. aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubba ayaa sheegaya ama gobolka Jubbada hoose ayaa sheegaya in wararkaasi ay tilmaamayaan in weerar ismidaamin ah walxgaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey goor hore ee maanta lagu qaaday meel tababar loogu sameeyey ciidamada oo ku taala magaalada Kismaayo, jaamacad magaaladaasi ku taala. wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 14 qof ay halkaasi ku dhinteen oo dhammaantoodba la sheegay inay askar ahaayeen. weerarkaasi ayaa la sheegayaa inuu geystay askari ka mid ahaa ciidanka maamulka Jubba, kaasi oo la sheegayo inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa weerarkani iyo askarigaasi oo la tilmaamayo laftiisu inuu ka mid ahaa ciidamada maamulkaasi. wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo weerarkaasi inuu ahaa mid lagu fashilinayo ciidamo deegaanka ah oo maamulkaasi ka mid ah oo lagu tababarayo magaalada Jubba, magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubba. xero ciidan oo halkaasi ku taala oo ay tababar ku siinayaan ciidamada Kenyaanka. dhawaanahan ayaa waxaa jiray warar iskhilaafsan oo sheegaya in maamulka uusan raalli ka ahayn ciidamo deegaanka ah oo halkaasi u dhashay oo la sheegayo in tababar la siinayo si loogu biiriyo ciidanka maamulka Jubba. wararka dheeraadka ay arrintaasi la xiriira haddu aan laydmo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa idaacadaheenna soo socda. wararka sidoo kale ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof oo rayid ay ku dhinteen weerar gelinkii dambe ee sabtigii ka dhacay caasimadda Soomaaliya. weerarkaasi oo la sheegay in lagu geystay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay meel u dhow hoteelka la yiraahdo Jubba. taliska ciidamada booliska ayaa sheegaya in dad badan oo rayid ah ay halkaasi wax ku noqdeen, iyadoo weli ciidamaduna ay wadaan baaritaan ku saabsan arrintaasi. taliska ciidamada AMISOM ayaa markii ugu horeysay raaligelin ka bixiyey dad rayid ah oo ciidamada waddanka Uganda ka socda ay si bareer ugu laayeen magaalada Marka kadib markii ay ugu gareen guri uu ka socday qabanqaabada xaflad meher. madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Ambassador Maxamed Satiku ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi. waxa uu sheegay in dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidamada AMISOM oo dhacdadaasi lala xiriirinayo in la xiray. axmed nuur cali maxamed ayaa warbixintan inoo haya. ergii gaarka ah ee midowga afrika u qaabilsan arrimaha soomaaliyahna madaxa howlgalka AMISOM Ambassador Maxamed Satiku oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo kan dowladda Uganda oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii 13-kii bishii hore ee Julaay ciidamada AMISOM ay ku laayeen dad rayid ah oo ka qayb galayay xaflad aroos oo ka dhacaysay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ambassador Sadiku ayaa markii ugu horeysay waxa uu qirtay in ciidankiisu ay si bareer u laayeen dad rayid ah, waxaana uu sheegay in 3 sargaal oo ka tirsan howlgalka AMISOM loo xiray dhacdadaasi. dhacdadan oo 7 ruux oo rayid ah ciidanka AMISOM ay si bareer ugu dileen ayuu raaligelin ka bixiyey, waxaana uu dhinaca kale sheegay in loo saaray guddi ka kooban ciidamada AMISOM iyo bulshada rayidka. I have instituted a board of inquiry composed of military, civilian and police officers who are not from a contingent concern
in order to ensure impartiality. The investigation board will work closely with the local community leaders, the regional administration, and the federal government. The board will also conduct its work in a transparent manner and will guarantee confidentiality and safety of potential witnesses who may appear before the investigation board. Ladies and gentlemen, let me reiterate here that as a head of AMISOM, together with my colleagues seated with me here, I will continue to ensure that all AMISOM personnel, whether uniform or civilians, armed or unarmed, strictly adhere to fundamental principles of international humanitarian law as well as the African Union Peace Support Operations Code of Conduct. AMISOM oo 8 sano ka hor nabad ilaalin loo geeyay Soomaaliya waxa ay geysteen xad gudubyo badan oo naftooda ay ku waayeen dad bari ka dagaalada jira kuwaasi oo ay ku jiraan haween iyo caruur taasi oo hoos u dhigi karta kalsoonida lagu qabi karo in ciidan shisheeye ay soo celiyaan amaanka iyo kala dambeyntii ay bari ku faani jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ahmed Nur Ali Maxamed, Universal TV, Nairobi. Meedadka dad Soomaali ah oo la sheegay ilaa 3 qof inay gaarayaan kuwaasi oo in muddo lala ah oo markii ugu dambeysay laga qafashay goobo ganacsi ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ayaa laga helay goob ku taala bartamaha waddanka Kenya. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warbixintan ino haya. Ilaa 3 nin oo Soomaali ah ayaa waxa meedkooda laga helay wabi ku yaala magaalada Murang'a ee bartamaha Kenya. Saddexda nin ayaa mid ka mid ah heladiisa ay aqoonsadeen waxana lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi iyadoo labada kalena ay wali yaalaan qaybta lagu xareeyo midadka isbitaalka magaalada Murang'a. Saddexda nin oo meedkooda laga helay meel duur ah ayaa waxa ay ka mid yihiin dad badan oo Soomaali ah oo laga kaxistay goobahooda ganacsi iyo guryahooda ilaa iyo haatana la leeyahay. Ibrahim Birkan Cali oo ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo laga kaxistay xaafadahooda ayaa waxa mid ka mid ah ehelada Ibrahim inoo sheegay inuu ka maqan yahay muddo ku dhow 2 bilood ilaa iyo haatanna ay la'yihiin. Waxaan walaalana yarka maqan oo la yiraahdo Ibrahim Birkan Caliyo, yarkaas muddo wuxuu naga maqan yahay 2 bilood ku dhowaad. Waxaa la qabtay Ramadaanka 10ka cashrulawaakhirka oo la marayo 6 ilaa haddana waxaan warka hayna malahan. Waxaa laga soo qabtay tuulada xaafadda la yiraahdo Feda oo Nairobi ka tirsan. Yarkaas waan la'anahay, nolol geero meel aan ku hayno malaha. Marka saas jirto insha Allah. Maxamed Ismaaciil Shiino oo ka mid ah madaxda bulshada xaafadda Isli ayaa waxa uu isna sheegay in ilaa iyo hadda la leeyahay dad aad u fara badan, isagoo ka codsaday dowladda in ay ilaaliso ammaanka dadka shicibka ah ee ku dhaqan xaafadda Isli. Shalay waxaa la soo helay meedad Soomaali ah xaafad magaalo la yiraahdo Murang'a, qolka lagu hayo meedadka ayay ku jiraan. Hal ka mid ah waa la aqoonsaday, magaciisana waxaa la yiraahdaa Cabdicaziis Yuusuf. Ehladii qaraabadii ka geeriyeen markii hore aanu tacsiinaya, markii xigtana aaski shalay ayuu dhacay. Maantana waxaan u soconaa si aad u jeedid ehle kale aan la joogto oo dadka maqan yihiin. Dadka maqanna tiradooda aad ay u badan tahay, ilaa 20 qoys lagu qiyaasaa inay dadka maqan yihiin. Hawlahaas ayaa amni daradaas ayaa xaafadda ka jirto. Ka maamul ahaana waan cambaareynaynaa, dowladdana waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyadda amniga shacabka iyadu ayuu saaran yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Oore Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan kala hadleen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo wasiirka amniga. Bilahaanba in dad weliba jinsiyad Soomaalida u badan wixii kaloo intaa dhaafsana muslimiin ah in maaragtay la weynaay oo dowladda maaragtay booliska ciidanka maaragtay oo jeeshka amaba KDF-ka loo aqaana, qolada kaloo GSU loo aqaana, antiterror ay dad ayagoon maaragtay aan maxkamad aan geynin, ayagoo aan su'aalin, ayagoon saldhig boolis aan geynin ay qaadayaan meel ay geynayaan aan la ogeyn. Bila ama week ka bacdi ayagoo mayad maaragtay meelaha wadada wadooyinka meelahaas laga soo qaadaya. Marka arintan arin aad maaragtay noo dhibti waaye. Nairobi kuma koobno, waa arrin Nairobi ka socota, Garissa ay ka socotaa, Wajir ay ka socotaa, Mandera ay ka socotaa. Arrintan aad baan u cambaareynaynaa. Intaa soo jeer waan la xariirnay ninka maaragtay booliska u weynaay, wasiirka amniga waan la xariirnay, ilaa al'aankan wax laga qabtay malaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa xaafadda Isli ee magaalada Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ku soo badanayay qafaalashada dad u badan ganacsato Soomaaliyeed
وحنا مدة كدي مدد كود اللي جه اللي مقالوين كله مقالة نيروبي محمد حسين محمد يونيفرسال تي في نيروبي. قدوميها دقمدا عددوا يا جوب جو كا ها جوب لجو قيبينا يا دق جرجارة أو لسيرة يا دد نافا أو كنوا الدقمدا عددوا كواسي أو جرجار كاسي أو غارسيا ويل نافا أو كودكان ودن كان بريطين محمد محمود وادن أيا وربحان تن صادري. دواد بقول روح سقط شر نافا يا دد نيرا يا دق العجل لجو قيبي مجلد عددوا وحنا جوب تلجو قيبينا يا دق العجل جوب جو كا ها قدوميها دقمدا عددوا. اللي بعنا كتر سن دولة قبلات كجلمت بيا مسؤولين كلا. دقدان العقيد اللو قيبيادات كيسوكو جرى دانير ينافة ايا وحا سودي بي عبد الرحمن محمد عمر حقفي او قد يسن نافة كاسو او كنول دلك انجريسكا سيراد عمر دوف او احو يدد شا عبد الرحمن محمد عمر حقفي ايا شاكتين ويل كيد او نافة او سودي با دقدان العقيد اسلا مركان او لو داق ايا حالة دا ادق ايه ستن نافة دا. maantana ma aragtay wiilkaas yarka oo ma aragtay asaguba baahida gaarka qaba in masuul ka ahay ee waxna ma wadin in yaro ma aragtay salaan ah iyo ma aragtay idin ku nimid intaas yarta iyo salaanta yar idin wadnay mana ahan ma aragtay wax gacantiina inaan mar hore keenay ahayd oo la soo daahnay macnaha duruf jira oo go'd wadankan wax badan ka maqnayn. عبد الرحمن شاتع عدم دحوين كحجين كي هراء إمام الكي حمان يحب يا شهرين عبد الرحمن حاجة في ويا شخص يقون يهن سوين أول صعدة حارضة ضد كنا فضاء نينك ما أنت صدق هذا سودي بيا مركب كواد ما هذ الله مركب لبعض ما صعدة مركب لبعض حبين جيركي سكمل إذا ما وافجي كرو هل كاسدي الله صار شيء كما غادن كرو وقاعد قف كاسي أنتي نان مركب لفيريو قفك إذن كوه سيو نقول الله حقا معناها جرد عيسى لكن إلهي وحسي مسكح يفهم بني آدم كذا كسر عيسى قدوميها دقمدا عدادو عبد الرحمن عبد الله حسين توتولا أي الشاقي إن داد بدان أو نعفا إيسو أودي وايين إن إيسو غاران قوبتا إسلامار كان أي حالدو دكوا يستي قريه دا وعان عقنا مقالة إنتان ماها وحوريامين تجوبتاك كما ناوا كبدنيه قفك بركو قداء أدوك شو ما ألوان بغوبر غضا أولي مني بقولك قفركو سيو تاجي صدق بقولك كل مرة الله يزينا تاجي فرت قفكو مركو أرنت عمركو عند قفكو هذا بقلا أي واكر مركا استراد بقولك أنا ولي تام بقول كسي لي تدار كيسا فرت مركا الله يسكن الله يسكي بدو حلا لنا إلهي سيبود هن لو فرق هذا ذين كنا ده واحد تاي عد واحد كهرنا يسمر عبد الله عمر محمود وكم ده حل بانا ده برلمان كدولة جبلات كجل مدوك يا شيعي إن فرين تدت كنا فدا وقرسين دونا دولة جبلات كجل مدوك كلي أنا وحان كمدة هاي معامل كجل مدوغان كمدة هاي أخبرتي إنه واجهيني هذي فلنتي هذي برلمان تاي وحان رجيني إنه إنا ديب دم بقى رسكو أرجنا نوع مارك تسيد عن كفي عن ومارك تي سيد ونكل رضا عبد الرحمن ونروح الصي دولة دق عن وين المغلجرة الله لكن دق عن وين دولة دق عن وين المغلجرة دولة دق عن تي دنو إن سوق جرتان رجيني إنه محمد محمود وادن تفيق علمك يونيفرسال على هذا markana aan dib ugu laabano magaalada Kismaayo kulan soo dhaweynaya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo kaas oo lagu soo dhaweynayo ganacsato qurba joog ah oo deegaankaas u dhashay oo loogu baaqay inay maal galiyaan deegaanka sharmaarke deeq abdii ayaa warbixintan inoo soo diray kani waa aha mid qada sharaf isla markaana lagu soo dhaweynayay qurba joogta u dhalatay deegaanada Jubaland ayaa waxa ay ka dhacday rugta ganacsiga JCC ee magaalada Kismaayo waxana kulanka ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan kuwa oo ka kala socday rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubaland waxana kulanka inta badan looga wada hadlay sidii maalgashi ballaaran loo gelin lahaa deegaanada Jubaland ugu horeen kulanka ayaa waxa ka hadlay qaar ka tirsan qurba joogti kulanka soo dhaweynta loo sameeyay Shafi iyo JCC iyo staff DC ayaa aad u mahad celinaya iyaga noo suurtageliyay kulankan qiimaha badan qadada sharafta leh taasoo inagoo magaalada wada joogna aysan suurtagal noqonin inaan is aragno kulanno marka waxaan leeyahay mid loo baahnaaba ahayd JCC oo hawlaha ay qabtaan si sheekeyrin wala soo dhaheen hadaan dhirana waxa ka yaab inuu shaafi dhowr hore u qaban leeyki hore ay joogay ugu magnaa oo ugu maqnaa runtii wax tarkiisa anigu shakhsiyan ahaan ka suldaan fiqi ahaan waan imaanayay wax badanna runtii waan ka shaqeeyay haddana runtii insha allahu tacaala maadaama maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubaland kadib markii ay soo martay juhdiga iyo dadaalka dowladnimo
si kasta ha ku timaade rag badan u dhabar adeegay rag badan masuuliyiin ah arintaasii ka dhidhiyay maanta sida la tilmaamayo laba sano ka hor inaysan ahayn sidan waan rajaynayaa laba sano oo hadda kadibna inay noqonayso sidan iyo si ka wanaagsan waxaana sidoo kale gabagabadii kulanka ka hadlay isla markaana soo afmeeray guddoomiyaha rugta ganacsiga JCCI Shafi Rabi Kaahin waa dadkii professionalka ahaa ee dalka kudhin lahaa baatiin qaar fara badan waa xildhibaano qaar fara badan sida Colonel Cato waa brigadiyada ciidamada qaar fara badan doctorka waa kii hadda ka shanqadinayay waa madaxa xafiiska isbitaalka abikar iyo raggaasina tiis iyo hay-aday u shaqeeyaan dhammaantiin soo dhawaada waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo waddankiinii hooyo waxaan rabaa inay aad ka qayb qaadataan dhismaha dalkeenna dhismaha dalkeenna fari fool ma dhaqdaaniyo far keliya fool ma dhaqdaan waxaa dal horumarin kara dadkii lahaa oo gacmaha isqabsada dadka reer Jubbaland waxaan ku faraxsanahay inay yihiin dad isla insijaami kara isla noolaan kara isla tacaayushi kara wax soo wada saaran kara waqtigii waxaynu joognaa gacmaha intaan isqabsanno aynu wax soo saari lahayn dadkan waxay ka shanqariyeen meelo fara badan inay ka soo kala jeedaan anigu kulligiin soo dhawaada ilaah sharmaarka deeq cabdi tv ga caalamiga universal magaalada kismaayo hay'adda IOM ayaa qalab isugu jira kuwa socdaalka loogu talagalay ee lagu baaro waaxda kontroolka socdaalka ee dekedda magaalada Boosaaso ku wareejisay waxa goobjoog ka ahaa munaasabadda halkaasi ka dhacday wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Madani ayaa warkan soo diray IOM ayaa maanta ku wareejisay waaxda immigrationka dekedda magaalada Boosaaso qalab loogu talagalay inuu fududeeyo hawlaha shaqo immigrationka dekedda qalabka oo isugu jira kombiyuutarro iyo agab kale oo fududeyn doona shaqada immigrationka ayaa munaasabadda lagu wareejinayay waxa ku sugnaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland mas'uuliyiin ka socotay hay'adda IOM iyo xubno kale oo ka socday dowladda ugu horeyn Ismaaciil Siciid Cali oo ah madaxa xafiiska IOM ee magaalada Boosaaso ayaa si kooban waxa uga hadlay muhiimadda uu qalabkani u leeyahay shaqada waaxda immigrationka dekedda Boosaaso runtii waa idin ku amaanayaa qalabkii sabuuyinka badan yaalay iyo kuwii dambe oo IOM bixisay oo waxtarka ka mid ahaa immigrationka waaxda tan halkan iyo tan airportkaba in sidii la rabay looga soo baxay tanna waxaan ku dadaalayaa idin ku boorinaynaa hadii la yiraahdo inaad sahisaaniin mas'uuliyad gaar ah sababtu waxa weeye sheegi maanta aad la wareegtaan in mas'uuliyiin ka saaran tahay oo loogu talagalay inaan ugu shaqeyno dalka iyo dadka ayaan u baahanahay agabkan waxay ahayd codsi ka yimi dawladda gaar ahaan waaxda socdaalku in laga taageero qalabka in laga taageero tababarka iyo xoojinta xirfadda agaasimaha guud ee laanta socdaalka Puntland Cabdirashiid Cali Axmed ayaa dhankiisa uga mahadceliyay IOM qalabkani ay ku wareejisay isagoona sheegay inuu ahmiyad badani ugu fadhiyo runtii madan wasiir in badan ayaan soo wada xiriireynay qolayaahan hay'addan IOM-ta waxaan waxaynan baahidii ay aanu ka dalbanay ugu dambeys ka soo jawaabeen maanta aan u fadhino aad baan ugu mahadinayaa runtii waa hay'ad runtii xiriir shaqo oo aad u fiican ay naga wada dhaxayso anagu alaabtan mas-uuliyadda aanu kula wareegnay makhraatiyaashiina ay inoola joogaan mas-uuliyaddaas iyo tan aan dalka u haynaba intaba ay intaas maqraatay ka tahay awgeed dayacaad ka imaan mayso horeyna ogama imaan qalab badan oo hadda ka hor aad nagu wareejiseen gudoomiye ku-xigeenka gobolka bari axmed cali cabdulaahi iyo wasiirka dekedaha Puntland cabdulaahi jaamac saalax ayaa dhankooda madasha ka hadlay waad ogtihiin hay-adda IOM waxyaalihii ay qabatay markhaantina waxa ka ah inaanu guddoonsiinay anagu ka gobol ahaan bila sharafti u horeysay ee hay-addu ay ka qaataan gobolka shaqada uu qabtay ninka IOM halka u jooga Ismaaciil inkastoo ay hadday ahayd mayo ana jasiska iyo enjoyada caalamiga ah kulli ay shaqo badan ka qabteen misana waxay ku kala lahaayeen priority IOM waxay ahayd midii ugu horeysay oo number 1 noqota qalabka la idin siiyay waa qalab casri ah
waxaan filayaa inaad xafidi doontaaniin oo laga ilaalin doono ciidda waxyaabaha electronicska dastiga iyo baa ugu daran inaan suu isticmaal lagu samayn inaan qofku intuu iska qaato gurigiisa iyo caruurtiisa geysan inuu moodo wax sabiila oo bilaash loo helayo uu suu doono uu isticmaalo waxaan codsanaynaa inay mas-uuliyiinta immigrationku culays saaraan in alaabtaas maxamed madani universal t v boosaaso magaalada muqdishona wasiiradda haweenka soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabad xaflad ah oo loo sameynayo qurbajoogta soomaaliyeed ee caasimadda dib ugu laabtay maxamed cali weheliye ayaa warbixintaasi soo diray kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqulinsaanka gudoomiyaha degmada cabdulcasiis gudoomiyaha qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada cabdulcasiis ismaan muxudiin cariif annaga waan ognahay dalkaan labaatankii sano waxaa badbaadiyaa dhihi karaa diyaasbara sababtoo gobolkiiba toddobaatan waxaa laga biilayay dibadaha laga biilay intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay cabdi baaruud iyo marti sharaf kale waxaan ku jiray cabsi qofkii muuqaalkiisu si karayaha waxaas laakiin oo malkamuudku lagu soo diray laakiin waxaan ogaaday laba sabuuc kadib wax dhibaata inaysan jirin alxamdulilaah markaas waxaan bilaabay bal inaan wax badan ka fahmo dalka iyo sidee loo nool yahay waxaan waday barnaamij caafimaad maadaama takhasuskayga iyo shaqooyinkii aan ka soo shaqeeyo dhan ay ahaayeen caafimaadka waxaad dhihi lahay waddanka soomaaliya wuxuu u baahan lacag way taala laakiin waxaa ka maqan ideas dadka walaalaha diyaaskara oo maqan waxaan kula tali lahaa mid please soo maqla ma aha just in caruur la furo ma aha in la furo just tukaaman please soo maqlo ideas keena hadda waxaan bilaabanay barnaamij cusub la dhahay startup crime muqdisho barnaamijka startup crime wuxuu ku jiraa 175 waddan waxaa loogu togalay businessada startupka ah 2 million oo qof oo soomaaliyeed ayaa dibadda inagaga maqan meelo badan bay joogaan 2 million oo qof sida guddoomiyuhu sheegay qurbajoog way yihiin laakiin dalkana way leeyihiin waa dalkoodii dalkooduna wuu baahan yahay dadkooduna wuu baahan yahay in lasoo celiyo dadkaas oo lagu soo dhiirigeliyo hawl yar maaha guud ahaan caalamka oo dhan waddamada soomaaliya ka degan maca marka la eego qayb wax shan ka yar shan boqolkiiba shan ka yar baa ku noqda waddankooda oo ku soo noqda soomaaliyana waabay kasii xag jirtaa marka 2 million saynu soo waynu u baahan nahay iyaguna way noo baahan yihiin waddankeenana wuu baahan yahay dadkeenana wuu baahan yahay seebaynu ku soo celinaa 2 million hawl bay u baahan tahay qorshay u baahan tahay dhiirigelin bay u baahan tahay dhiirigelintaasay dadkaasi u helaan ku soo dhiiradaan waddanka u yimaadaan waxay annaga nalala tahay dhammaantiinna aan jeclaanaya inaad nagu raacsantihiin waa in aynu muujino oo tusno oo aynu bannaanka soo dhigno waxqabadka dadka soo noqday ee runtii boqolkiiba kow ka yar ee intay soo noqdeen waddanka dukaamo ka samaystay intay soo noqdeen dowladda ka shaqeeyey ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqulinsaanka ee xukuumadda soomaaliya saahra maxamed cali samatar labadaba qurbajoogtii qorax joogta soomaaliya sideen ku yarayn karnaa gaarka sideen ku yarayn karnaa yacni midna inuu helo waxbarasho iyo shaqo u diyaar ah qofna uuba la-yahay noloshiisii ugu hooseysay ama caafimaadkiisa sideen ku soo gaaran karnaa gaabkaas inaan ka tashan waayo aasa soomaalinimo nad anuu qurbada ka imaaday iyo anuu halkan joogay amaba ganacsada afrikeen maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho golaha deegaanka gibiley ayaa sheegay in dib ay ugu celiyeen dadweynaha deegaankaasi lacag dayn ah oo maamulkii hore uu ka amahday dadweynaha cabduqaadir muuse ayaa warbixintaasi inoo soo diray dowladda hoose ee magaalada gebiley ayaa maanta bixiyey lacago ay dadweynuhu ku lahaayeen dowladda hoose ee magaalada gebiley taasi oo ay kaga tegeen maamuladii hore arrintan oo ay kaga hadleen shir jaraa'id oo xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka gebiley ay ku qabteen xarunta dowladda hoose hawl lanoo diray oo uu maayalku noo magacaabay bay ahayd waana deen ka maqnay dadweynaha marka annagoo ka duulayna shan qodob ayaan shan qodob baynu ka duulnay si aan arrintaas u xaqiijino mushaarka dowladdoo la xidha sharaf buu leeyahy qiim buu leeyahy shalay ka suuqa jooga waxba siin maysid laakiin sheer dowladnimo qofku de waxa weeyaan wuu ku dhowraya waa ixtiraamka uu leeyahy dowladnimada ay leedahay taasi markaasi iyadana waxay tahay waxa dowladda ugu yahay waa dadweynaha
waxa uu xanagu yahay wadadweynaha markaa taana waanu ka duulay tashanaadna waxa ay tala soo jeedin in dadacadaya dadaan daacadahay buu isugu jiraan laakiin ninti beesa dadka reer gabiro daacad nin walba wuxuu sheegay wixii uu qaatay wixii laga qaatay taamilihii qaad baa yaa uu soo qornay guri marka qaaday hadii waxay caddeeyeen in lacagaha waxba ka jiri qaardood markaa kutaab ka hordhigo dadkana aad baa nagu mahadnaqan dad qof kastoo noo fududeeyay hawsha aan ku jirnayna mahadnaq aanu naga leeyahay maayarka iyo qolada fulinta joogtee fulintayadana aad baa nagu mahadnaqanaa maada ay soo fuliyeen shuruucdii ku dhinay dhinaca inay lacagtaa bixiyaan kolley run ahaantii waxaanu halkan ka sheegaynaa deyntan loo soo gudbiyey inay tahay tii maayarkii hore xilka wareejiyey ahna wasiirka in wixii uu ku saaxnaay ee uu soo gudbiyey inaanu hawsheeda aanu galnay shacabka reer gabeelina waxaan leenahay wixii deynee uu isagu soo gudbiyey uunbaan sideediina u dhammaystirnay waxaana arrintani si fiican uga mahad celiyey dadweynaha maanta la siiyey deynta waan daaman deyntaas naga maqlay muddo sanad iyo qadaadeec laba sano ku dhowdhow la siiyo maanta marka ilaahya barakeeya maahirka iyo xogeeyaha iyo guddida gashay gebigooda iyo balan t v-ga naga duubaysaba markaa waxyaalaha diidiina aad iyo aadan ugu farxay baan la kulmo waan ku farxay boqolkiiba boqol waxaan leeyahay niyo nimankaas maanta ajar waddan la sameeyey dadweynaha ku nool magaalada gaalkacyo ayaa bilaabay inay ka guuraan goobihii ay lahayd dowladdii dhexe ee soomaaliya waa dhismayaashii ay lahayd dowladdaasi kadib markii maamulka puntland uu amar ku siiyey inay ka guuraan oo ay banneeyaan maadaama maamulku u baahan yahay saciid nadaara ayaa warbixintan ka soo diray magaalada gaalkacyo ganacsatada iyo dadweynaha gaalkacyo oo fulinaya codsiga guddiga qaabaynta iyo horumarinta magaalada ayaa banneeyey oo wareejiyey dhismayaashii dowladda ee ay deganaayeen guddigan oo ka mid a guddiyo oo magacaabay madaxweynaha puntland ayaa qorshahoodu yahay qaabaynta iyo qurxinta magaalada gaalkacyo si ay usoo jiidato indhaha dadka burburinta ayaa saaka ka bilaabatay madaxtooyada hore ee gobolka iyo dhismayaal ku hareereysnaa waxaana burburinta ka hor la arkayay dadweyne ka guranaya alaabahooda ganacsatada ayaa horey u banneeyey dhismihii hore ee bangiga halkaas oo ka jiray ganacsi ee ugu ballaaran magaalada waxaana loo wareejiyey suuqyo kala duwan oo laga dhisay xeradayah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta puntland ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalka burburinta ah ee maanta ka bilaabmay gaalkacyo magaalada gaalkacyo ee burburkii dhismihii lagu sameeyey dhib aad u badan buu keenay magaaladii way xanibantay jidad ahaan buu abaaba'day biyihii meel walbay ka galeen dhab ahaan gaalkacyo sumcaddeedii iyo karaamadeedii iyo magaalanimadeediba ma qurux badna sida ay hadda tahay inaan ka shaqayno oo hagaajinno oo waddooyin la baxno oo suuqaq samayno oo meherado qurux badan oo bilicle laga furo oo jardiinooyinkii caadada u ahaa lagu soo cesho ayaa dawladdu ku howlan tahay waxbaa dawladdu wanaajinaysaa oo xumayn mayso guddoomiyaha degmada gaalkacyo cabdiasiis jaamac nuwaal ayaa u mahad celiyey ganacsatada iyo dadweynihii wareejiyey dhulalka iyo boosaskii iyagoo fulinaya codsigii uga yimid dowladda maanta hareeraha bay u badanaysaa jajabintu gudaha shishe aada loo geli mahayo waxaanu leenahay marka yacni dadku hawsha ka qaato dadka shaqaynaya iyo ciidamada iyo muxuu ahayto guddiga intaba waxa weeyaan waxaan usoo jeedinayaa ammaan iyo mataqaanaa bogaadin shaqada maaratay inoo fushay dadka shacabka ay siduu noo caawiyeena waxa weeyaan aad iyo aad baan ammaan ugu jeedinayaa muxuu ahay dadyow badan baa jira oo iyagu iyaga oo aan intaan jeyntaba la soo gaarin furayaashii noo keenay oo yidhi waa kan muxuu ahay ha la qabto dadkaa waxa weeyaan gaar baan u qoray muxuu ahay shahaada sharaf iyo magaceedii iyo waxyaabaanu siinaynaa haddii rab abaalmarin baanu siinaynaa bogaadin baanu usoo jeedinaynaa dadka kalena oo haray oo aan noo keenin furayaasha iyo muxuu ahay waxyaabahaasna waxaanu leenahay iyagana waxa weeyaan hala sidaa ha yeeleen ha keeneen sheekh cabdullahi kulmi nadaara universal tv gaalkacyo jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddanka switzerland ayaa soo dhoweyn weyn u sameeyey safiirka cusub ee soomaaliya u fadhin doona waddankaasi oo magaceeda la yidhaahdo faadumo cabdulaahi insaaniya taasi oo booqanaysa waddankaasi oo dhowaan loo magacaabay inay qabato xilka safiirka soomaaliya u fadhiya waddankaasi warbixintaasi oo dad ku sugan magaaladaasi ay noo soo direen ayaa hadalladii meesha laga jeediyey iyo sida munaasabaddu ahayd waxay u dhacday sidan
waxaan markaasi aad ugu faraxsannahay oo aad dareemi kartaan safarka dheer aan usoo galnay caawa inaan kasoo qayb galno kulankan lagu soo dhaweynaya walaashan faaduma cabdulaahi insaani inay tahay taasi markaasi in jaaliyadda suriqay aad ugu faraxsan tahay. waxaan kaloo halkan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda loo dhigay safiirkeenna marwo faaduma cabdulaahi insaani oo aanu kusoo dhaweynayno aawa magaalada Geneva. mudane safiir, waxaan anigu wakiil ka ahay caawa oo aan magacoodi ku hadlayaa canton Berna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kusoo dhawow soo dhaweyn qalbi furan, kusoo dhawow wada shaqayn hufan, kusoo dhawow iskaashi daacad ah, kusoo dhawow wada tashi suuban. marka waxaa idinka rajaynaynaa inaad si fiican oo niyadsamin leh safiiradda aad ula shaqaysaan, anigana shaqsi ahaan wixii karaamkayga ah waan ka geysanayaa shaqadaas. oon u wada duceyno magaalooyinka ma isku dhadhawa wax sida la ii sheegay qaar aad bay u kala fog yihiin. barnaamijkayga waxaa ku jira inaan wada maro gobolladoo dhan inta soomaali jirto meeshii soomaali joogto inaan cagtayda geeyo baa barnaamijkayga ku jira. hadii eebe idmo wixii aad maaragtay baahiyo ii sheegan kaytaan wixii dowladda aan la joognaan u gudbinahayo wixii shaqsi ahaan ama safaarad ahaan idin qaban karo. laakiin waxaan rabaa inaad igu bedeshaan in aad dalkii wax ku qabataan. waxaan rabaa inaad igu bedeshaan inaad naafada, agoonta, masaakiinta, barakacyaasha aad wax u urursaan. waxaan rabaa inaad igu bedeshaan dalkiina inaad taageertaan. aniga kaligay safiir maahay, kulligay safiir raadi. marka insha allahu tacaala safaaradu diyaar bay idiin tahay. adigana waxaan rabaa inaad egitaan dowladdiina, safaaraddiina, dalkiina, dadkiina aad u taagnaataan. waa mahadsantihin. wagaag muuqaalkaasi waxaa inooga soo diray waddanka Switzerland wariye madax bannaan oo halkaasi ku sugan, waxaana uu ku saabsanaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Switzerland Marwo Faadima Cabdulaahi Insaaniya oo halkaasi booqanaysa. wagaag waxaa inoo soo socota warbixino kale oo ka hadlaya arrimaha Soomaalida, balse markan aan u galno magaalada London. waxaa laga furay galbeedka magaalada London maqaaxi cusub oo la yiraahdo Karamel, taasi oo la sheegay inay soo kordhinayso adeegyo cusub oo ka duwan kuwa laga helo maqaayadaha Soomaalida. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal ayaa warbixintan inoo diyaariyey. furitaanka maqaaxidan Karamel ayaa kusoo beegantay xilli jaaliyadda ku nool magaalada London, gaar ahaan xaafadaha galbeedka ee u baahi qabeen in maqaaxi midaan la mid ah ay helaan, sida ay sheegeen marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. haddaba munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan oo halkaasi lagu casuumay, iyo weliba axmed oo ah maamulaha maqaaxida Karamel ee xaafadda Harlesden. mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan iskugu nimid inaan furno Karamel restoranti. insha allah waxaan rajaynaya Harlesden bay ku taallaa kolleyba,
إذا عاد كل يسمع وش يشيك دونتو مع العلن كبعدي وعلى الله الربع ما أنت ماشي آدم وحيو طايبوق وبيسي هذا وعلى الربع ما أنت وعلى عقل عن راشوكو لكن بروتو امتدارو كل بيسي الله قد قال الربع مقاهي دهال كان لغا فرية ورسطورانتي وحيابا بدنا لغا بدل دونام دقامد اللغو يقين مقاهي ده هارلستان ورسطورانتي داد كسو جيدان دونا واحد بدن ايه نكالي را كدريم دونتان او كدوان وحي ايه متقان نامحا يكوه اكال ايه هايين شقالة سودوين تكون في عام او قاد كوه غرالي قليد دونو ايه كوه كالتوت او كرجوك تدا قمعنا ايه او سيرفيس كالسامين ايه او قاد او عام ايه شاء الله يالد دونتا وحان قاد ايه وهم بلينا ايه صاحب كي حسن حاجي واسلسو كرنيس وفعنا ايه المخاهد ده رسطورانتك وعصايا ويلكو صايفورين وحن وغب مهار مينا إن شاء الله رسطورانتي كان شبر بوشي يو هارليز يبالكي إيشيك ومبلي مخايدي هاو هادي جغري أيان وغب مهار بدونا أخيارتا أو رير هارليز دن لندن غارهان حافظة هارليز دن وحاوها بليينينا إن المقايد عصب وفورني ونعنت ماركتي ما شاء الله ونعنتو أي نوع وسمينينو سودوين وناكسن ما شاء الله كسر دوا ذا بقى يعني أيام الليل نهاي ومقاعد أت ونعكسن وحول بعد كه ليس أدونتو حفل ذها هدي نقطو هدي نقطو يعني أي شيء مع الأوي أروسيا ذا نكاح يذا مرك ولا على السود دوا ذا بعد الليل نهجارهان أصحابتها لزدن تجن يطلعين يرضى كلي مقاعد وحى كسر جيد عروة بنادر chicken cottage كسر جيد كوحنا اللي هذا كاراميل ريستورانت كاراميل ريستورانت بالي مقاعد أت ونعكسن ويه مرك السود دوا ذا إن شاء الله han restaurantigan cusub ugu hambalyeynayna dadka degan eeryadan harlistan inay ku soo dhawaadaan restaurantigan oo ah wax kasto aad ka heli kartid isla markaasna milkiilayaashooda ay dadka ku soo dhaweynayaan gacmo furan qalbi furan harlistan janis weyn u tahay ahla wasahlan cunto nooc kasta yaalo wax aan laga helin male kulayl iyo qabow iyo kulayl wax aan oolin male kusoo dhawaada reer harlistan ay cunto macaan badan oo sharaf badan iyo dhaweyn sharaf badan aan kala kulanay waxaan leenahay dadweynahaana kusoo dhawaada saasa idin kusoo dhaweynay bulshada looma kala harin quruxda maasha allah aroosyada xafladaha aad baan u xiiseynaa meel cusub oo loo furay khaaliye aad baad u mahadsantiin gruubkiini maqaayadan lagu soo dhaweeyay caawa furitaankeeda aad baad u mahadsantiin dhammaan shacabkii hambal iyo hambalyo waxaan leenahay qaybtiisi uk ee london kusoo dhawaada casho wanaagsan wada tashi wanaagsan wada hadal wanaagsan daawasho iyo casiriyo isugu kaa keena waa salaamadii kulligii Caramel Restaurant ayaa waxay noqon doontaa mid ka duwan maqaaxidaha ku yaala galbeedka London sida ay ka dhawaajiyeena marti sharaf ta lagu casuumay furitaanka maqaaxidaasi Cabdirashid Maxamuud Cabdirashid Universal TV galbeedka London waa ta Cabdirashid aad buu maasayahay xalibaan kamida baarlamaanka wadanka Australia kaasi oo laga soo doorto xafad ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono marka laga hadlo baahida ay qabaan dhalinyarada iyo sidoo kale guud ahaan adeegyada bulshada Ibrahim Umar Baafe ayaa warbixintan inoo soo diray dhibaankan oo laga soo doorto degmada Essendon oo hoos tagta fadaha qaar oo Soomaali ay ku badan yihiin ayaa wareysi gaar siiyay Universal ugu horeyn waxa aan weydiiyay tan iyo markii la soo doortay sanadkii hore waxa uu qabtay gaar ahaan jaaliyada Soomaalida xafadahaasi ku badan ama uu damacsan yahay inuu u qabto waxa uu yiri Look, from my perspective what I need to do as a local member is to raise each and every instance with the Minister for Housing, and I've done that. I've been a strong champion inside government about making sure that my constituents waxaan weydiiyay sidoo kale in degmadaasi ay ku badan yihiin dadka shaqo la'aanta ah iyo waxa uu ka damacsan yahay Look, the community has many challenges facing itself. Public housing is a very real issue for many people. But it's also about making sure that we can ensure that your young people get a world-class quality education and that there are real and meaningful employment opportunities for the younger members of your community. Kuwani waa qaar ka mid ah gabdhaha ururka haweenka oo iyaguna la kulmay xildhibaanka waxana ay kala hadleen waxyaabaha ay ugu baahan yihiin wax badan baan ka hadalnay oo aanan halkan ku soo koobi karin laakiin muhiimka markaan ka soo qabto waxaan ka hadalnay sida ma taqaana uu
noo support garay community geena een hadeen noqoto waxbarashada hadeen noqoto een caafimaadka hadeen noqoto een maxal dhaha een guriyaha housing ka hadeen noqoto immigration ka iyo een maaragtay waxyaala badan marka waxaan eri maxaad u qabaneysa Soomaalida community geeda immigration ka dhinaciisa uga qabaneysa marka wuxuu yiri wax waan ka qabanaya waan isku dayayaa inaan aniga ma qaban karo awood ma lihi laakiin awood kala position leader ka ayaa u tagayaa boon kala hadlaya arintaas maantay imbiga waxa kala sheekaystay in qaybta dumarka iyo sida ay ku caawin karaan in xubno uga noqon karno baarigooda marka wuxuu ii sheegay in dad badan in dumar badan ay ku jiraan imar in already ka tirsan yihiin marka waxa ay dhinaca Soomaalida maqan marka waa ina dhinacsna ku xisaabsantaa marka aad ayuu fikradaas u soo dhaweeyay xildhibaan Dani oo isagu laga soo doorto degmadan Essendon oo hoos timaada 8 xaafadood oo ay ka mid yihiin 2 xaafad oo Soomaalida si aad ay ugu badan yihiin waxa uu jaaliyada halkan degan u balan qaaday inuu dhinac walba uu ka caawin doono xildhibaan Dani tan iyo markii la soo doortay sanadkii hore waxa uu ka qayb galay isu imaatinka Soomaalida ay sameeyaan sida ciidaha ciyaaraha kubada cagta iyo waliba barnaamijyada kale ee jaaliyadu ay qabsato isagoo waliba dhanka dhaqaalaha ka saacida my message is that I'm so proud to represent your interest in Spring Street. I'm so fortunate to have so many of the Somali community here as my constituents. I want to work very hard for the community over the course of this parliamentary term. Waxa sidoo kale uu ku dhiirigeliyay jaaliyada amba ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si codkooda ay u dhiibtaan marka la gaaro xilliga doorashada. Ibrahim Cumar Baafe, wararka Universal, degmada Essendon, magaalada Melbourne, dalka. Wadayaal ku tartamaya baaskiil ayaa socod ku maraya inta u dhaxaysa magaalooyinka Diridhabe iyo Jigjiga iyadoo halkaasii ay dadweynuhu hareeraha wadooyinka iyagoo tuman ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen wariyaha inooga soo warrama magaalada Jigjiga ayaa warbixintaasi soo diray dadkan aad arkaysaan ee taagan hareeraha wadada laamida ee isku xirta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Diridhaba waxay sugayaan soo dhaweynta 78 ciyaartoy oo dhanka baaskiilka oo ka qayb qaadanaya tartanka baaskiilada oo lagu xusayo sanad guridii saddexaad ee kasoo wareegatay geeridii ku timid ra'iisul wasaaraha aragtida dheeraa ee dalka Malla Zanawi tartankan oo laga soo bilaabay magaalada Diridhaba ayaa xubnaha ka qayb qaadanaya 6 ka mid ah ay ka socdaan dalka dariskan ah ee Suudaan waxaana soo dhaweyntii ugu ballaaneyd xubnahani loogu sameeyay inta u dhaxaysa magaalada Baabili ilaa caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga soo dhaweynta ballaaran ayaa waxa horkacay maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Axmed Maxamuud komishinerka komishinka ciyaaraha sportiga ee deegaanka mudane Maxamed Bila Xasan hoggaanka nabadgelyada maamulka ee cadaaladda dowladdeenka Soomaalida Itoobiya mudane Yaasiin Cabdi Waris komishinerka booliska dowladdeenka Soomaalida Itoobiya Ridaad komishiner Maxamed Maxamuud Cabdullaahi mas'uuliyiin kale oo heer deegaan ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan inta u dhaxaysa magaalada Baabili ilaa caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga shacabka deegaanka ayaa tuulo kasta ku soo dhaweeyay ciyaartoydan iyagoo hareeraha wadooyinka la tagnaa caleemo qoyan isla markaana si diiran u soo dhaweeyay waxaana ugu dambeyntii ciyaartoyda ay soo gaareen caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga oo tartankooda uu ku ekaa kadib markii ay soo gaareen caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga waxaa warbixin laga siiyay maatinka ciyaartoyda caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga waliba soo dhaweynta loo sameeyay komishinerka ciyaaraha sportiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Bili Xasan waxaan magaraysaa halkan ku soo dhaweynaynaa ama ka soo qaadnay xadka ka dowlad deegaankeena xurmi u dhalka u dhaxaysa kooxaan ku tartamaya baaskiilka kuna tartamaya magaca magaraysaa khadka cagaaran ku tartamaya ku soo dhaweynay ruuhaanta tartankan oo tartan aad iyo aad u xiiso badan waxaan saaka ka soo bilaabay darawal ka soo bilaabay imi kale wuxuu ku soo dhamaaday Jigjiga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu maqas daba joogay min laga bilaabay min Baabili min ilaa inta la soo dayso galeen caasimada dowlad deegaanka shacabku saabay magaraysaa u tumeen ay ku soo dhaweynay kooxaan madama oo lagu magac daray magaraysaa ay lagu magac daray horumarka cagaaran magar lagu magac daray tahay horumarka cagaaran wax lagu daray magac daray maadaama tahay waxay ku soo dhaweynayeen magaraysaa si fiican boo soo dhaweeyay komishinerka komishinka booliska dowladdeenka Soomaalida Itoobiya Ridaad komishiner Maxamed Maxamuud Cabdullaahi ayaa sidoo kale warbixin naga siiyay imaatinka ciyaartoyda magaalada Jigjiga
waxaan maanta soo dhaweynay mataqaanaa tartanka biskiliidka oo ka socday mataqaanaa dalka guud ahaan iyo deegaanada kale. Waxaan u mahadcelinaynaa mataqaanaa shacabka iyo guud ahaan sidii ay noogala qayb qaateen iyo si nooga gacansiiyeen soo dhaweynta iyo mataqaanaa inay si nabadgelyaha ku dhammayto. Mayorka maamulka magaalada Jigjiga mudan ee Axmed Maxamuud ayaa waxa uu warbixin naga siiyey tartankan baaskiilada iyo weliba soo dhaweynta ciyaartoydan. Maanta oo tahay taariikhdu 15 bisha naase 2007, waxaan halkan ku soo dhaweynay tartan heer qarana oo lagu tartamayo baaskiiladka oo dad xataa ajnabi, dad suudaaniyiin u dhashay iyo dad waddankeena u dhashay ay ku tartamayeen. Tartankaasoo lagu xusayay xuska saddexaad ee kasoo wareegtay dhimashada ra-iisul wasaarehenni qaaliga ahaa Malle Zanawi lagu xusayo, laguna gogol xaadhaya ama maaragtay lagu sii dardargelinayo horumarka cagaaran ama green economy-ga. Taas oo ma garanaysaay maanta kasoo bilowday magaalada Dirdhaba Jigjigana ku dhamaaday. Marka waxaan leeyahay tartankan waxaan u rajaynayaa ma garanaysaay dadkii soo qaban qaabiyey iyo intii ka qayb qaatay iyo shacabweynaha reer Jigjigaba aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer federaal oo la socday xubnahan oo aynu wareysi la yeelanay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyey, isla markaana tartankan lagu xusayo sanad guridii saddexaad ee kasoo wareegatay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malle Zanawi oo qorshihiisa horumarineed ay ka mid ahaayeen horumarinta ciyaaraha isboortiga. Qaar ka mid ah bulshada soo dhaweysay ciyaartoydan oo aynu wareysi la yeelanay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta ciyaartoydan iyo weliba imaatinka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta tartanka kalaata aan ku soo dhaweynay dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baan ugu faraxsanahay aan noo soo dhaweynay run ahaantii shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad farxad ugu dheehantahay iyo reereyn baan u soo dhaweynay. Aan run ahaantii ilaa baabili baan ka hor tagnay Jigjiga, ayaan run ahaantii ku soo baxnay intaasoo dhan baan u taagnay ilaa muddo dhowr saac aan u taagnay waan soo dhaweynay. Gabacay furan baan ku soo dhaweynay run ahaantii farxad iyo reereyn fara badan baan anaga iyo dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida dhalan bulshada qaybeeda kala gidsan baa ayaan run ahaantii soo dhaweynay. Anaga aad iyo aad run ahaantii ugu faraxsan. Aad baan ugu faraxsanahay tartankan baaskiiladada. Waxaan kaga hortagnay saaka baabuli si fiican baa loo soo dhaweeyey baabuli ilaa Jigjiga inta u dhaxaysa waxay isku xidhnaa shacabka oo aad ugu sacabatumay caleemo qoyan, waji furan, farxad bay ku yimaadeen magaalada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa ilaahay Saciid Cabdi Gamuute. Waxaan idin dhalinyarta dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maanta waxaan soo dhaweynay tartankii macnihii baaskiilada ee sagaalka kale ee deegaanka ee Itoobiya. Marka aad baan maanta faraxsanahay, farxaddana lama qiyaas karo. Ilaa saaka ilaa haddaas intaagnay aad baan faraxsanahay. Gacmo furan iyo waji furan baan ku soo dhaweynaa dhalinyarta Itoobiya ee tartanka baaskiiladda ka qayb galaya. Aad baan faraxsanahay, maasha Allah maalla. 78 ciyaartoy ee ku tartamaya ciyaaraha baaskiilka isla markaana tartankooda kasoo bilaabay magaalada Dirdhaba haatanna soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa labada maalmood ay joogaan ayaa maalinta Sabtida waxaa la sameyn doonaa dhirbeeris markaasi lagu xusayo sanad guridii saddexaad ee kasoo wareegatay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malle Zanawi, iyadoo maalinta Axadna caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga lagu qaban doono tartan 80 km oo ciyaartoydan ay ku tartami doonaan. Kadib markuu tartankaasi uu soo ilaado ayaa ciyaartoydu waxay u ambabixi doonaan caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa halkaas oo tartankoodu ku ekaan doono. Waagaag dawadiyaal guud ahaan warkii aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan cidii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horreysa waa Yaan Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.